مناسبة بلاران أو لغو دورتي قدوميها مامولكا عيارها أي دقمة عدادو أي قبلك القدود أي لغو قبتي دقمة سي يدو مناسبة داسين أي كاقيب غلين مسؤولين كترسل مامولكا حيمان يحيب وريه إن محمود عبد الديرشي أي وركن كصودري مقالة عدادو مناسبة لغو دوران أي قدوميها سبورتيكا دقمة عدادو ولغو قبتي حرونتا دقمة أي وحا كاقيب غلين مسؤولين هير وزير وكاتي سان حيمان يحيب قار كمي دا أورد بلشدة أيو labaatan iyo koob oo xubnood ee matala kooxaha sportiga degmada Cadaado oo ayuu gudoomiyaha dooranayay doorashada ayaa waxa ku loolamayay Mawlid Cusmaan Xirsi iyo Xasan Axmed Shire oo labaduba kamid ah dhalinyarada sportiga ee degmada waxaana doorashada u dhacday qaab qarsoodi ah ku guuleystay Xasan Axmed Shire sida uu shaaciyay gudoomiyaha gudiga doorashada Axmed Maxamuud Nure waxaan halkan ka cadeynaynaa gudoomiyaha sportiska degmada Cadaado Xasan Axmed Shire intaasii kadib waxaa lagu dagalay hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jiray oo halkaas ay ka soo jeediyeen mas'uuliyiinta xamn iyo xeeb ee kulanka joogay iyo qaybaha kale ee bulshada sharaf weyn waxa ay ah inaan u hambalyeeyo Xasan Axmed Shire oo maanta ku guuleystay xilka gudoomiyaha sportiga degmada Cadaado waan u hambalyeeynaa gudoomiyaha waxaan leenahay xilkaaga Ilaahay ha kula galab galo sportska sidiisa wuxuu calaamado u yahay amni meel haddii aan amni ka jirin sportsi isku soo baxayo nashaad iyo dhalinyaranimo iyo waxba kama jiraan mid kale sportsku wuxuu maarta kaalin ka qaataa caafimaadka jirka qofka waxaa dhamaantood farxad noo ah inaan habkan cusub ay dhalinyarada xamanaya xeebiyada dhalinyarada caasimadda u tilaabsadeen oo ku dayashada mudan aan marqaati ka noqono waxaan leenahay ififaalihii iyo meeshii loo socday waxaad moodaa in wax ka bilaaban yihiin kaliya hambalyada gudoomiyaha oo aan hambalyeynayaa aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa garabkaagana waxaan leenahay Ilaahay ha galo idinkana waxaan kula dardaarmaynaa inaad sida aad u doorateen ay dhab idinka noqoto Mawlid Cusmaan oo looga guuleystay doorashada ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay sida ay wax u dhaceen oo na la shaqeynayo gudoomiyaha cusub ee la doortay. Maanta waxaan faraxsanahay in doorasho sporti aan arag weligay degmada Cadaado ka dhacda oo sidan oo kale inaan maanta joojoog ka noqdo ama aan tartamo. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale gudoomiyaha xilka loo doortay Xasan Axmed Shire waan la shaqeynaynaa insha Allah ta'ala. Ugu dambeyn gudoomiyaha cusub ee maamulka sportiga degmada Cadaado Xasan Axmed Shire ayaa ka waramay dareenkiisa ku aadan xilkan cusub ee maanta loo doortay dareenkii runtii maanta aad u kacsanahay waxaan ku faraxsanahay kuna qanacsanahay maanta na qabo inaan dhalinyarada kula farxo sida qiimaha leh ama qadarinta leh ay qadariyeen codkooda ii siiyeen si kalsoonida leh ama waxaan rabaa inaan ula shaqeeyo sida silmida waxaan rabaa inaan 15 gudahood xubnaha cusub ugu soo dhaco insha Allah doorashadan ayaa ahayd mid aad loo sugayay maadaama dhowr jeer oo hore dib ay u dhacday waxaana gudoomiyaha cusub shaqada ugu horeysa ay tahay sidii uu soo dhisi lahaa xubnaha isaga la shaqeynaya Maxamuud Cabdi SNTV Cadaado